wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulankii labaad isugu yeeray dadweynaha kala duwan ee degmada Niceelafeyn. Khayriyadda degmada Niceelafeyn iyadoo ay ka soo qayb galeen kulankani xubnihii golaha guurtida ee u joogay nabadaynta degmada Niceelafeyn iyo waliba macallimiinta dugsiyada kala duwan ee waxbarashada, iyadoo ay ku dheeraadeen kuna dardaarmeen inay kala shaqeeyaan sidii ay nabad waarta u heli lahaayeen dadweynaha ku dhaqan degmada Niceelafeyn iyo waliba geyiga gobolka Sanaag. Degmada Niceelafeyn waxaa lagu mintaday inaanay ardaydu waxbarasho waayin magaaladan gudaheeda. Inkastoo ay kala meelo ku dhigdhiganayeen, sekondariguna aanayba dee meel kala tegine, marka ay wax dhacaanna ardaydu qaarkood ay aanay iman karayn, marka ay hagaagtana ay iska imanayeen dugsigoodii. Haddana waxaa lagu dadaalay inay waxbarashadu iska socoto. Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa, hooyoy nabadda adiga haya, hooyayni nabadda inooma hayo. Nimanku guryaheennay wax walba dhigtaan, nimanku guryaheennay seexdaan, innagaa cunnada siina, innagaa fangarayna, innagaa lacagta ugu shubna meelaha furimaha ay joogaan. Hooyow soo xorood liibaani, nabaddana dhinac ka soo galin aad tiraahdid. Ardayga halkaa joogee soodhka wataa. Yaa, waxaa la doonayaa in leedo hooyo xaggaadaada meeshaad u socotaa waa iskuul, soodhka iska dhig. Macallinkiiga horreeya iyo guddoomiyihiiga horreeya labaduba way sheegeen. Annagu macallimiin baa nala yidhaahdaa macallin shaqadiisu waxay tahay inuu arday waxbaraa. Annaga tarbiyaddii ardayga waanu haynay, colaaddu wayna saamaysay, deegaanka un baanu ka midnahay. Laakiin annaga waajibka iyaga wuxuu ahaa macallinka ardayga in wax loo dhigo, ama halkan ha loogu dhigo, ama hukale ha loogu dhigo. Haddaan ka hadlo xaaladda ardaydan, anigu arday baan ahaan jiray. Arday haddaan ahaan jiray, guri caafimaad qaba ayaan aroortii ka tegi jiray oo qalinka iyo dariiska ka qaadan jiray iyo buwaagta. Waxaan la tegi jiray iskuul, isna caafimaad haddee la baryo caafimaadkiisu u leeyahay, waxbarashadiisuna ay habaysan tahay. Maanta ardayga jooga ama ardayda halkan iga muuqata, anigu uma qabo inay maskixiyan wada caafimaad qabaan. Adduunka waa lagu nasab tirsadaa, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu kuu yahay hadduu laandheer ahaa, hadduu laangaab ahaa, midnaba waxba kuma aha. Waxaa adiga wax ku ah waxbarashadaada, akhlaaqdaada, horumarkaaga, caqligaaga, sida aad ugu horumarto ee aad u noqoto qof inta kale ka soo baxa oo ka akhlaaq fiicnaada, oo ka waxbarasho fiicnaada, oo ka mustaqbal fiicnaada ayaa ku hor taalla. Hadde halkaas caqliga ka iman lahaa maanta, xabada dhiiggu aa daadanaya inay isku badbaadiyaan. Haddaydana odho warkaasaa xunoo dagaalka wade kaa naga qabta, xil kastaba haaya, magacu doona ha sito. Aad qarisaan dee guntii la gaadhi maayo, xalkii la heli maayo, kii xumaaday waa shaqaysanaya, shidaankii la socday. Qof kasta oo adduunyadan sameeyey horumar, mid walba macallin buu ka soo afraxay. Waalidiinta mid baan u sheegaya, nolosha bini'aadmigihii way socotaa. Iskuullada Niceelafeyn raggii ku bilaabay, ragna meel saray gaadheen, ragna meel bay ku hadheen. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiya, oon midina mid u weecanin oo wadaagtamin. Waa waddada saaqidnimada iyo waddada maxaan ku dhahdaayo horumarka. Waddada saaqidnimadu waxa weeye waa kaa ku abtirsanaya colaadda maanta Niceelafeyn joogta. Laakiin waddada horumarka waxaa lagu gaadhaa ardaydiinnas inay iskuulka elementariga gasho, kadhaha ka baxdo, sekondariga ka baxdo, jaamacad gasho. Anu waalidiinta waxaan leeyahay, ninaan kuu furi doonin, inyaanu idiin rarin. Kuwaasa caruurta halkaa tuban waxa aan aaminsanahay oo garanaya oo aad dadka la wadaagtaan, waayeelka, haweenka, hooyooyinka ah ee koriya, ee saylada yar iyo waratada yar ee ceel afweyn fadhiisata, 5, 6, 7 caruura bay ku korisaa intaa dhididkeeda iyo bacadkeeda. Ragguna kulama tabco, wax yara ay soo heshana badhna way idinkaga qayalaan, badhna colaadda idinkaga furaan. Xaqiiqada lama diido, waalidiinta waxaynu leenahay saaka, waxa qura aynu leenahay waa ardada halkaa joogta. Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Niceelafeyn.